kala baad wax salaamayna ruusaaraha dalka marwadiisa xukuumadda dalka jamhuuriyadda jabuuti say u dhan tahay waxaan kaloon salaamaynaa shacbiga reer jabuuti calaykum assalaam cabdi aad baan kuu salaamayaa waxaan kaloon salaamaynaa ummadda muslimiinta dalka jamhuuriyadda jabuuti say u dhan tahay waxaan meel kasta jooga waxaan ka leenaa jiro uu jooga aad baan idin salaamaynaa walaalihiin maanta waxaan ka hadlaynaa jawaabtii Et où je dois partir. Et où je dois partir. Manti Khamis Tiwa Hissos Haren, Abdelkrim Adam Cher, Wazir Kabudjega. Et Marka Arimaha Wazir Kabudjega, Marka Kahadalo. Wahouyen, et où je dois partir, Chalet Tolako Hayen, Sugi Yerakdi Madahouinaha. Et Rabbi Madahouinaha, il y a un autre dilemme. Ok. Et je dois partir, Wartour Bahakasha Ressa, et in ay Iskudurto, Amma ay Aido, Amma ay Kabialet, Kaladah Lukto, Shabi Rejibouti, Yakumadoula. Marcus Tuhas Kudela, Shalawa Hai Medahuina, Dara Wahai Hai Ali Abdi, et Nikasto ou Hakumad Kudura, et je voulais Kar Umbay, et Ektan, et Garahan. marka waxaan leeyahay qabyaaladu ma fiicno waa inaan qaran la noqdo wixii indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan waa saaba la yidhi ahayd anagu waxaan arkayno iyo wax noo muuqda maayna wax kale ma sheegno marka waxa weeye walaalihiinu waa isdhegaysano si fiican siman aad baan kuu salaamayaa cabdikariim aadan sheer marka u horeysa taariikhdiisa waa ayuu cabdikariim aadan sheer d'où il est venu cabdikariim aadan sheer Il est quoi Abdelkrim Adam Cher? Suédois, je vais vous dire. Abdelkrim Adam Cher est natif. Les enfants du pays. Il y a des gens qui ont été mortes de Djibouti. Premièrement, il y a des générations qui ont été mortes de Djibouti. Grand respect pour les générations qui ont été mortes de Djibouti. Il y a des gens qui dalkeena marka waxa weey wadalkeena ma xabaabiyay ma waweynkeena ma baabiyay mise dad kale baabiyay waa ragga farad ku tiriska ee xukuumadda ku jira Abdelkrim Adam Cher waa nin aabihii u soo halgamay calankan isaga maaha aabihii u soo halgamay donc kelmadaha caynkaas uma qalmo ninkii garanaya garan jeega bulluq meesha la yidhaahdo iyuu ku dhashay ahayd donc ayaa garanaya iyaalka imika ma garanaya laakiin sidaan lisaani sontres sondis dadkii dhashay iyo wixii ka horreeyey bay garanayaan elbai waxa la oran jiray intii gumaysiga la qaaday elbaidi karteset ayuu ku taalay ayaa garanaya elbaidi karteset waxay ku taalay meesha baambadii karseed weynidma kala soo dhaafay agtiida koonahay ahayd aqalka cabdikariim yahay cabdikariim abiy baa meesha furay oo siiyey elbaida wuxuuna u siiyey si ay ugu halgamaan calanka cabdikariim aadan sheer wuxuu ku soo koray dhalintii aabood halgamaysay buu ahaa ee calan doonka elbaidana buu aqalkii abiy baa ahayd ninkii garan baa garanaya donk Abdelkrim Adam Cher yar jeeg buluq buu ahaa iyalkii wadanka waa la wada garanaysiin aabiina halgamaa weyn buu ahaa si aad u garanaysiin marka waxa weeye in dal aflagaadii dadkii calanka u soo halgamay maaha inta uu buljeega qabtayna maanta horumarka aan gaarnay percentage inta biirtay waa la arkay 5% baa ku biiray dhaqaalihiin waxaas waa maxay waa management isagu hayo waxa loo baahan yahay haddaba Abdelkrim Adam Cher muxuu yahay muxuu ka soo shaqeeyay Abdelkrim Adam Cher boosa badan ka soo qabtay dalka Jamhuuriyadda Djibouti Yasin aad baan ku salaamayaa boosa badan oo kala duwan iyo dalka soo qabtay wuxuu ka soo qabto kamid ahayd finance ku soo maray finance ka in badan ka soo shaqeeyay
يدوغو كاغبي كو ديار يوكاها ميناجر ساوتغاني دي جي يدوغو كاغبي كو واحد يمكن ليراهدا ميشن ليراهدا وين سانسكا دورا لكوتالا يا يمكن ليراهدا ان مقعر بلاد هيمكا ميشن سانسكا يدوغو كاغبي كا يوكا شقيني مدات وبدن عبد الكريم ادم شير ولالكي باكرنزين كورنالكي بوها ان عيدنا كبدا مركب واحد نيشا يا عبد الكريم ادم شير مركب قدام بيسي الى السوق هذا يكون سيب وعلى تليوها على حكيم ادم اخو سلام يا ان نو برتاجي على حكيمه ان مركب ان واحد نلاقي هاي مركب قدام بيسي السوق هذا يكون سيب وها عبد الكريم هذا شر أقل بدن أقل بود يستي على سبيلك عرفتك يستي أنت ونغن وزيرك أنت وزير نغن يخرج يستي example واحد يودي نن مدو صد سنة إلى أفرت سنة إن جاريسا سوء هاد دكتور دي جي أها ما العقلان بهيسا ما هيس وسكا هيس تابع هيس وحيسا وسكا هيس تا جاب كيسو وسكت waxaa loogu dhigay buljoogana waa sida la ajligeed nin wax haysta wax loo dhiibaa si uu u jeereeyo si fiican warkii horba u gudin dhaqaale inuu sax ma istaabil ma uu noqon jiray marka waxaan u sheegay iyo jeed waa partir inay ka reeban ragga qaar ay beegsanayaan inay ka daayaan inay sida cadaaladda u shaqeeyaan marka waxaan soo galaynaa إن عبد الكريم آدم شر ما هنن ما أنت لقدر أبليك هرا رجعن ما أنت جوجا حكومة ده مدح وينو إن بدن بوفير صدي ونن وكسو فير صدي ويان ماشي لو ديفين وعمل هالسا مركا واحد الربع إن نيجاب لجوري دو أو مركا أنا وكن نيجاب يسقنا واحد اللي إن أريمة يربى جلالي دعي أريمة هدعي يسقو مدري تربو هام يصير مينستر بوها la question qu'on se pose voici là il s'agit du ministre Boha donc ministre Kou wa halo keno umu dhaqajiyada donc waxaan ii sheegaya gacan kaliyadna isma maydo taas waa tii madaxweynaha shalay lagu caayay wuxuu u baahan yahay wax la shaqeeya oo garab joogsida wadani buu baahan yahay wadani waa hadduu shaqeynayn wardee meesha maxaa noo baalayaadii محان عدي مسؤولين دي مننا أنو في لقى ديننا رجي أريمه لو دي بي وإن للي حسابتهم وأنا للي حسابتهم دونا نو البا أو حلو دي بي نو حلو قدا في مجرد ما فهمتين ياسين وبارون قف كستمر كان وحكوت المامنو كيف وحنو قبان كرا كيف حكومات نو بدي كرا buriyada dadka ma inaan kula shaqeyno waana indho hoogan noqon maantana wuxuu joogay tooyashki kaarteesad buu joogay maantana ni rahadlay ni tooyashki buu dhex joogay dadkii een ciidankii muxuu aha een gardakoodkii iyo booliskii uu ka nadiifinay waa maxay waa kuraash waa nid buu siinaya awl minister beebelka dhex imaada mu jirin ministeradu duuman jireen weligood ninka garanaya الباب اللي حلين جرين ومنستر كقول ازاني هرت لو لك كل ما يسق ويان ادنا كدوما مركه واحد الربا سي امده لوغ جوجيو او عرودو او فيزيت كاي دات كو سمينيان او كفر الباب ده سو او خيدو سي رغي واي هور سمين جرين انا كنت عم كزور جدنا انا كنت وزيره شقينيا الشعب يقول كل كل ميا نوول با وجي فران تصيا waan soo dhaweynayna wasiirada kale ee indhaha dad baya ee maaska u xiranaya marka may birooyadooda la tago ama in dadkan qaabilayna badka waan keeni doonaa oo xagga ma ka sheegi doonaa inta wasiir ee danaysaha iyo inta wasiir ee qaranka u shaqeynaysa marka waxaan u yeesheed waa baqtiir aan ka leeyahay war xisho waxaan lagu hadal baa jira في البقاء لعنين بقى جريبو لنكي ماكو ما هي هاد نين
أبوانا ولقوها في لقوها في فيولات بود مركا هذا لا أن جمرين يا جرتا مركا غاركود دقالها ودنك وكعي ودركي سين توسق صوف ولاي إن إكسبرينس دي ترافاي مدة أفرت السنين قاري سوسوش كي يسوا جينا شغتي نين أنترفنسون لقو سوقاتي ماها وعيال كي ودنك إن بدن بوسو سمري إن أو جاكدا هلو إن إسوا فيلينا و إسماعيل عمروح وكاكدا سيربريز يسي جينا وصو ونصو إيجي ونصو فكري الكريم هذا شرب نوكيا يعني. دنيكا ما أنت دام بدلو كيف بدلي كرا أو جاكدي ساقبان كرا عبد الكريم هذا الشهر ولي أغل استريار كمول دستي مدسن جيبوتي بوكا دستي أغل كيسي سوغو أو ديركتارا دي جي ها وكا نولو أبا ياسيني نولو إي نولو بارونتا دا وانقرب دونا لي باتخيب لي جين جيبو لي باتخيب جيبوتيا وانقرب دونا عيد كستي أو ري جيبوتيا عيد كستو أو ناتيفا أما عيال كي ودا كانا أنا كو واحد لين هاي جرو جوجا وردل كان يعلن كان إني كهله هداد بربورسينا إني كا نجا بربوري هداد محي هاي إن كرو قادينا إني كا لوكي إني كرو قادي وزد باتريوت جيب سيام لين عبد الكريم آدم شرو واحد لين هاي ورهرو سيوت حاجة كسيوت نيو الدنيا هاي إيدي سي جوجا لوكي سي جوجا إن دل كي أخد شيء وحق بناي أنا إكزامبلير بات هاي أخد ده يعني دلني تكادم بيس donc on suit waxaan inoo suubeynaa oo daba soconaa masuuliyiintii naga horeeyay inta meelood uu ka soo shaqeeyayna waa ugaash inta soo uga shaqeeyay waa la garanaya waa nin madmadow aan lahayn waa nin een direega arimiisu marka waxaan ilaahay walaalihiinow ragga ku tala galay inay ku bahdilaan social media social media een u kala shandeya wixii runa uu garanaya wixii beenana uu yaqaan shacab gareejib ta aftay hadaan ka qaadno abdikriim aadan sheer boqolkiiba 90 baa u fotenis pour une raison inta u joogo jagadan horumarka u gaarsiiyey dalka inta shaqaale la qaaday inta meelooda la furay inta wax ila qabtay waa ninka kaliya ama ninka dhowrka nin ee madaxweynaha sida daacadda ula shaqeynaysa iyo kamidiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeli ragga sida daacadda ula shaqeynaya iyo kamidiya isaga waa manba ragga madaxweynaha sida daacadda ula shaqeynaya een way iska jiraan dad xumaanta jecel dad dhibaatada wadanka jecel sidii markii dhaweyd ee madaxweynahina Waraxmad Tashiirka beenta laga sheegay dad waxa jira een arrimaha kale ka sheekeya een dad waxa soo kale ka qudadeeya مكان إن ما ورانا إن عندكوا إن دتكوا يلف يعينهن دت حم موس كجيران وحلينا هاي إن ودنا كنا هلاقي إلى اليو دبعت هذا يبنتا مسؤولين تيننا إنت وانا جبضة هلو قرب قالوا هلا شقيو إن من مدو إجرين هلا شقيو إيه مك عبد الكريم هذا شر هادو شقدي سام كل نقطة ورقي خلالات هذول راعي رق سمي هدوها وده كسره بعد أوه يسمبريح ولا يسخ بيالد بكوري ولا ليه نود دقيسة لكن سانو قاعد كلينا مدرنا وزير تالي دوا تالي بوفوار دي تو فير pour résoudre votre service هذا يا اختيار ولا سيرفيس كاغا ككل شقين وينها وده كسر ككل شقينا سود ويس anaku shacabiga reer jibuuti ma kaannahay diyaar baan ku nahay baan ku garab joognaa habeen dheer waxaan leenahay in abdikariimo noo shaqee na garab ku garab joognaa in shaqadana xaqqa ka sii wad hanadniyad jabin insha Allah taala rag madaxweynuhu ku kalsoon yahay kamid tahay in madaxweynuhu arinta uu kugu aaminay jagada uu kugu aaminay waa inaad sideeda u sii wadid yaan xalaynaa anaku marka vote qaadno فوتينو عبد الكريم هذا الشهر وحال هلا يا بقول كيف سعر سو سيجوج ليهين عبد الكريم وسيجوج ليهين والله والله عبد الكريم
وجيسيين وأنا ستم سراك جوانتك الباب بدأ وزير ذاتك أفرين ينبو كميديا الباب بدأ ذاتك أيكوب بدأ ينبو كميديا وما دام وقت والبقابله أي وأنا بزيد بانو مرام إنا مريد المودين ستم سراك وان جوغا شاك جو بغن غيزون إنا وحصو إن دا إن دا يوم سوق أمريكا ستان سوم مرام بغن غيزون إنا وح أركو وحان أركان حقا كشيغو مركا وانك قرأ الباكيز فرين هايوين هذا الكلمة حوينها بوحي اسمع عمر قال محوري والباب ده وفر الشعب قريب جبلت يقول له سل حوق له وقرا بلا غوند فو حتى مرمر ضد وقرا جرار بعدي غوند فو هذا اللي قلتوا اوديانس كنا وكسي في عن طيبة وزيرو بحاجر اوديانس كديدة بقى محاقوا الواركي باي واسوسي تين دونا وزير ده اوديانس كديدة dadka iska qaa ina qabilaan badnaaba waas ka garanaya qof waa maxaa loo sheegi waayay wasiiradu kuma jiraan qaar baaba naaba in la garab joogsado iska daa audience ka qaadaan oo warqadii audience ka daw isku diidayba oo u galeen arki kareenta secretary-gaasi ku oranayo anuu sheegay meesha maska fadhiyay rag buu wasiir ku dhigtay in dadka ka kontrolaya ninka soomar ninka ba waxa doonso u sheegi isaga marka in wasiirka ma ku siideen ama ka celin heer ka ragalay jira wasiira taa maxaa loo sheegi waayay warqabyalada hal joojiyaab ragga wasiirada aan ka maxaa loo sheegi waayay ragga dhigtay meesha ee ragga la soomariga ee secretary-ga waxa shaqeynayba ible faa'iido tahay وانا ارغني كوانا انكو وانا في سان وانا ارغني او ما قال لي انده هاي كو ارغني ما قال لي كوا ما حلو قال دبي رك الشق افرت قف الشقين اسم بالرينيا وري هذا الكين لبابيا لدونيا رجي بتو بحن لي هاي انك ني تالا دلكي نيلا شدا وزير دين الجعلادة انت خايمين انا بات كيني كو سو دغا انو وا سوسيتين هادي لو جوجون وايو وحا سوسيتين دونا wasiirada in dadka qaabilan diiday inay maxay ha secretary-gaagu audience ka dhigo diiday yaa soo siidinaya ee dhigtay rag u filtreeyay dadka oo rag kale la maro xaggi heerki la marayay secretary-gaaga ee audience ka qaadaysay ee shaabada ku sameynaysay rag baa la maraa oo enquete ka qaadaya maxaad ka doonaysaa ma sheekada kula imanaya wasiiradu qaar baa saa sameeyay taa ma la ogyahay madaxweynuhu ma ogo laakiin maanta ogaan iminkaana ka keenay dheriga maxaa kuleelka ka keenaa lidhow karka maxaa ka keenoo kuleel baa ka keenaa lidhow taana iminka iga keenay maanta waa ni aamusnaayo war waxaan lahaa war iska daaya nin kastoo kartidiisa la gaari waayena rag baa doonay inay ku ciyaaraan inay bahdilaan waa lama bahdili karo adee ragga may ka horreeyaan waxan waa rag aabayashood ilbaidi ahaayeen او ابيشوت هقلوه هرين البيدي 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 تقول لي قبه دلها حسب يقول قبه دلوها ورقي بها ابي الله يرحمه ها مركا وحين ني شيغيا ان لد ودنيا هاين او عيدو ديغوغ دي سون ديغوغا ان ودنيا وادتك نعي قرنك انو دمو يو كميديا wasiirada maaha danaystayaasha ah ee danaystay meesha ku yimid war isagu wasiir ba uma baahnin a vrai dire il est combien des années wuxuu directeur du G ahaa conseiller ma noqday war waxaan uma baahnin u dhaafay سمكي مالي ها اد بني سلام يا ان جميل بونير اد بخو سلام يا ان ابو عبد القادر اد بخو سلام يا ان ابراهيم علي بحان كله جرو جوك ابو ايه ركب حاجره ku shidaya wasiirada qaar oo wada in ay bahdilaan raba wasiiradeenii
شقيني إن مركا وحان ربنا إن أجوابنا ورطة أشيقنا عدة كستور ربطة إن يبهدشو لأن الجمهورية جيبوتي أنك وحان لهي مركا استوان جوغنا وحك استوان هينا وركا استوان أغنا هاي وأن توس وكوغان إن عد نوبر إن كرتا مديرتو عد محاي هاي دين نوغشك إنت كرتا مديرتو إن مركا وحان أشيقنا بوقت دي لانفير كار سي بروفون دير إي أن أنفير ورياهي مارك بلاد وريا قبيالي استيوات هادو داد كان مقعانت كسو قلا يا محاين هيد ان انونيمكا واداد قبيالي استيا مركا انو حان لأيه انو واسكا كاحران واسكا حرام ان واسكا حرام مركا واسي بريميا مركا دابادو كسو عيين واسكا بلوكيا ان اغيان فوضة بوبوا انو حاين متري ان انو داد كوحا كيلا ان ديبا هادي سمين كرينة سمين ايا ان داد كان معاين هيد ان فرونش كا اي قلب فرن اي انت وداني كا اي انت ودك نبض جعل عالم كدافع دوني سيجوك قبيل كوس دونا هذا وحد دونا هالنقطة أنا صنفو أنا حن دونا يا لانفون دي بي أما قف جدا يا قرن كان يا عالم كان جعل يا ربانو إن ملحوينه إن إلى هي الديو وملحوينه في عن أدم وصاح لي رجن لكيس رجوا حد جرا إن سيدو مودي نقوم وعي وصنع شيء سمعنا يا وباب بدأ حيرنا يا وحتى سكرتيريا جوج أبود إلى هين أي وح كاجا قادان أما حكوا رندفو كوا سمايان هو حبك وتركن. إن إلى هذا الأمر تقول نجدي هي حدان بيشجين إن مالين عن قرب جوجي ستة مسألة كانت تجي ليه اسم سد دولي إن وزير كاسين في عين هي واحد أركي مالين ضد بنا ماش بروج سكوس أبو غي دي بده سكوس أبو حي وصفة عم بحكو معني إن ضد كنا وسكر الدريرين لكن سه وزير واحد جرا أن أبحث بالشعب جوجا سنانو إيجي وحتى السكرتيرية كيلي شغف رأسه وركله لما راه ورجع كله أنك تربيه كه قاضيان أي كورني وزير كه كله وتجادو وزير كله كوت المامي يعني بوكل بولا بوكل غيزان وزير كم بوس عطي وزير كه كله لقوت المامي يعني سؤال شيء سويتي وقتا le problème existant dans notre pays وحويان وزير بوس عطي لكن وزير كان لقوت المامية بقول كل غيزان بالقوت المامية يا بات خيا بيعنو مركب واحد جرا وزير دس لاس كوا محلو شيء جواي محا كوا لوجا هالدي واي ولي رجع شقينا يا قرن كوا شقينا يا لجا هاللي ورانوك فانت كاترير سيفانت كاترير اني دون لغة بيبليك دي جيبوتي ملك سوان جوغنا وحانا كشاقينا عيدة كست وكوحد قد عالنكا أما عيدة أما مدح ديلا حاجة ما كعديننا خاين كست او دونا يا إن ضلك قبو أما عالنكا قبو أما مدحويناها كوحن وحان لينا هاي عديقا قبن شالي وحان لحايدين مدحوينوه ودباتي سنيا إلا ما تدن باتريا هدين سيدا كلمة دي كما دهرين جيسكا بخيزان اوني لا عندك ما اقنا هاي وحان بوان لسعنا إنا بوكتين تابع لغو قرانايا ورا عالان كان ير إلهي با إلاشة دا أفر الشوبة شاكي إنتو إلهي نوغو تلقل وان جرينا وان جوغينا بالحوينيه إنو نيقى الكي سيدو هرقاميني إن مالنتي إن إن وانا كوفا شلانتين وراركا أبو الدين عناكو مالكس جبوتي هنا وان قرب جوغنا إن وحنا كمان ربنا وانو وحن ربنا عالان كيجي عيد ديلا أو تاقنادا وتاجنا هذا عبين الدرب ما تجيبوا توا ماشة قرا الجيس كأفريقيا نبض لقاه وماشة قرا وحوتي قدر نسوي مادي وماشة قرا ذاك لقاه قابله وماشة قلا كستي ما تجيبوا تجوكة أي نبض سكنوا ليين دري خبط صحة كريس ما تجيب يا غيا ادمحكم ورانيش مركب لبنيخ ما حكوتي مدي والنبض نبض المحاك يعني ومدح ذا يخلى دبيتا خلى دبيتا سيادي جرين أم مدحونه جرين ما تسمع لهم يقول مدحونه إنه هين ريسك ما قل لهين بل ومدحونه روع عداية سلا غزون أنا جوجنا ماشى عنك أنا قرب جوجنا مدحونه هين حابين يلا رارم حن حاجة نسوق الله
wax kale ma haysaan runta ugu sheegno daafaha dunida beenta loo sheegayo aan uga qabanno way ninka arkaya laafka meel kasta ka soo dalaa mucaaradka ama dadka qaranka ka xun aad bay u badan yihiin laakiinse waxa kama qaadayaan marka waxaan u sheegaynaa inaad walaalihiin sii bartaajeeya waxaana u sheegtiin cadowga inaan annaku weli jirno jiri doonno mas-uuliyiinteenna shaqayn doonaan ay shaqaynayaanna raallinaan ka nahay borsantaajka maanta nagu biiray dhaqaalaha waddanka waad iska aragteen adduunku waa la socotiin xagga aan gaadhnay maanta waxaanoo ugu wacanna waa wasiiradan loo xil saaray mushiib oo maanta horumarkaa isagu qayb libaaxna ka qaatay madaxweynaha oo aada u soo xulay rag uu ku kalsoon yahay laakiinse waxaan nii sheegayaa UOG doit partir votre réponse et c'est là marka koodadka anonymka dadka ku soo galaya waxaan ka leeyahay war cid wax ka qaadi kartiin ma jiro maanta dalka jamhuuriyadda jibuuti awood buu leeyahay uu wax kasta iskaga dhabo si kasta ilaa iskugu dayay in la burburiyo calankan iyo ciidda laakiinse waa la kari leeyahay annaku waxaan fahannay inuu cadowgeenu toban qof baa moodi jirna inay laakiinse maanta malaayiin yihiin oo golf kasta kuti waxaan garanay maalinkii ugu kheyr naga dhacay wixii ka soo baxay meesha waa la garanayaa afartii qof ee calanka iyo ciidda uu maxay ahayd u doodaysay oo gacan weyn ka geysatay waa la garanayaa sidii wax loo hagaajin lahaa marka waxaan u sheegaynaa walaalihiinu nin kasta oo isku daya inuu maxay ahayd qalalaase ka rido ama wasiiradeeda qaar aflagaadeeyo waxaan u sheegaynaa inaan xaggan ugasoo jawaabayno jawaabtoodana ahayno rag shalay imidaar raba inay raggii naatiifkii waddanka ciyaal ku dhashay ay maanta bahdilaan ma dhici karto on est là ici pour défendre notre pays pour défendre notre président pour défendre notre droit waxa waa xeerkeena notre droit inaan difaacno waddankeena inaan difaacno ciiddeena inaan difaacno sharafteena inaan difaacno sharafta madaxweynaheena inaan difaacno sharafta wasiirada inta wanaagsan dad kale iskuma wada daro inta wanaagsan waa waajib annagana saaran wax idnoo dirsato maaha annaga cidnama amarto ikhtiyaarka annaka leh onaa lidwa oni libre wallahi billahi liber baan nahay ikhtiyaar baan leenahay waddankeena maaha meelaa ka baxayno oo dibadda ka soo qaqaylayno ninka ciiddiisa jeel ciiddiisa uga dhex hadla waraabana ma nihin annaku shakun iyo lacag yar la siiya ma nihin dad ka sharaf badan baan les enfants du pays baa laa dadkan ciiddan iyo calankan baa dhalay ciiddan iyo calankan cidahayna ma naqaano annaku nin kastoo madmadow keenana waan qabanaynaa habeen madow iyo dharaarcad facebookna dharaarcad baan soo galay saan nii sheegay nin madmadow yaqaana ma yihi waxaan salaamaynaa waxaan u ducaynaynaa dowladaha jaarkeenna waxaan leenahay ha jiraan ha joogaan waa ininkaa arkaya dhibaatooyinka ka jira ilaahay soomaalida iyo etoobiya iyo yemantaba a hagaajiyaan leenahay ilaahay aan nabad yeelo ilaahay dalkeennana nabadda noogu sii xajiyo mas-uuliyiinteennana ilaahay caafimaadka hau ziyaadiyo waxaan leenahay ciddii caafimaad qabtana ilaahay caafimaadka hau ziyaadiyo inta bogtana ilaahay caafiyaan leenahay inta qaranka u bogtana ilaahay ha bogsiyaan leenahay inta lacag u bogtana lacagta ilaahay a siiyaan leenahay inta qabiilku hayana miskiidka ha galaan baan leenahay fusaaley olo miskey xaggaaba qabiilka lagu daweeyaaba maqli jiro marka waan kusoo qabanayaa liban caanuug waa ku jirtaa waa hadli garaysaa liban caanuug waa ku jirtaa soo qabso salaam amran liban ku soco asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam aad baan ku salaamayaa maanta waxaa ka hadlaynay UOG doit partir oo soo aflagaadeysay wasiiradeena qaar ka mid a marka aan u jawaabayna xaggan
markii horena ay ahayd madaxweynaha iminkana ay tahay Cali Cabdi soo mareen saa u soo socdeen Cabdikariim yaa kusoo dambeeyeen maxaa oran lahayd markaa wallaahi Ibraahim horta aad iyo aad baan ku salaamaya halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti wadadiisa ra-iisul wasaaraha wadadiisa golaha xukuumadda dhammaan aad baan ku salaamayaa khaasatan Ibraahim nin aad iyo aad u fiican oo wadankiisa jecel baa tahay aad baan alla kuu salaamayaa waxaan leeyahay dadkaa waxay leeyihin dhegbayaan loo dhigin baan ku leeyahay Ibraahimow halkaa aad iyo aad baan idin salaamayaa caawaan salaam Merci, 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 جزاك الله خير. كسعو. اللي بعده كسعو. لا ما كبحي هذا قول سلام يا سند كورة وعم كورة جيري يا صاحب سند كورة وعم كورة سلام يا صارك تنبوح يسالي جيرو جيرو مرحبا مرحبا ورا الآن قول سلام يا أي أوكي دو قمان يا أمران روبلي أمرهم روبل كسو عشوب كابودي أمرهم روبل كسو عشوب كابودي أمرهم روبل وأكدرت أمرهم روبل سوقب سو أوكي دي أمرهم دي أوكي دي أوكي أمرهم كسو عشوب أمرنا يدي بصوت طورة أمرن بس هو قبصو إن قبصين كرتيب أوكي أمرنا يروح كله يهاي بس هو قبصين كرويدي أمرن لحظة أمرنا يروح كله يهاي حقي ميسانجر كا يان كاسو بعيدون هادو على رهدو حقا بكا هاللي دون تايم أمرنا ما غشا waqab soo amrana yimka oo ka boodiya meel shaqooyin wax ku yar baan maleyn in messenger kan ka soo baxayna xaga messenger ka iyad ka soo hadli doonta in marka baad in si fiican dadku ku sheegi doonta sujeega maanta waxa weeyaan in iyo jid wa partir baasha la ilaahdo oo soo aflega dis khamisti in minister burjiga iyo minister trafayga baasha da umar horan aflega disay madaxweynihiina alhaaj ismaaciil umar geeli iyo maxay haydeen Cabdicali Cabdi iyo mas-uuliyiin ka mid ah dowladda jamhuuriyadda Jabuuti soo xaflagadiisa jawaabteedii oo siinaynay weeyaan marka waxaad ka hadlayna bataa inaan u sheegno meel kastoo joogno inanka reer Jabuutiya inaad ka hadlishiin u sheegtiin dadka waan ku soo tuuray amranay soo qabso waa soo qabsan karaysaa waan ku soo tuuray ii soo tuur xabad imika amra waan kusoo qabanaya soo tuuro vive notre président ha anoo laad madaxweynihiinu caduwiisna ha jabo waana la soconaa ina maxay ahayd maanta waan ognahay shalay ma ogeyn laakiinse maanta waan ognahay inaan cadow leenahay shalay laakiinse ma ogeyn waxaa la yidhi mar la dagay alla dagaal yidhi laakiinse mar labaad la dagay isagaas dagaal yidhi marka iminka waxa weeyaan mar labaadna lama dagayo waan iska ilaalinaynaa wax wixiina soo gala marka waxaan ii sheegayaa arrimuhu intaa saas ahaayeen ragganna way iska dhammaanaysaa waxa ay wadaan warar aan sari raatoona lahayn waa kaa waad soo qabsan karaysaa amran
waa ku jirtaa ciise. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan u fiicannahay. Su-aalihii Jabuuti aan joognaa oo amran muxuu diidayaa, maxaa dhacay ciise? Waa ciise soo qabso, waa ku jirtaa ciise. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa ciise. Sujeega waa la socotaan malaynayaa, baashad la yidhaahdo iyo ujeed waa baktiir yaa soo dhigtay cabdikariim aadan sheer iyo wasiir kale oo ku aflagaadeynayay waddanka jamhuuriyadda Jabuuti inay cambaarayaan rabay. Maxaa ka warin lahayd dadka caankaas oo kale ah? Manaad ila hadlaysaa? Waan maqlayaa, ku soco. Anu bolatika ma aqaanin, waan ku salaamay kowdhe. Ayin dhulkaad nadiifinayseen saa kuwa shaqeeya, saasaa fiicanay dadka caafimaadkooda iyo shaqada ma tahayseen nadaafadda waddanka laga shaqeeyo. Bolitika dadka yaqaan u daaya ma garanay anigu. Marxaba marxaba ciise, aad baan ku salaamayaa. Maanta xoog baa loo shaqeeyey ciidanka militariga, booliskii, jandaarkii baa imitawa shaqeeyeen iyo gaardikoodkii. Maanta gadihii trotuarkii renji baa la mariyey, nadaafaddii waa la galay, wasiirada qaarna way joogeen. Maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta in badan howlaha waa la qabtay, insha allah tacaala inta kalena waa la qaban doonaa. Waxaan ku waramayaana inaad dadaal ku bilaabay cadowgeena ilaahay inuu jabiyo nagu soo duceen. Aamiin aamiin. Wax kastoo iska hagaagayaan inagu isku tumnaada oo nadaafadda nadaafa nusadiin baa la yidhi. Waxa cuduro keeni waa waxaas weyaan wasaqdii wax intaasa ninka wax tuuray war waxaan urudha meel ugu talagalay kuriga ku dhahay waddanku waa waddankaaga ama dibadka ima magaalada ku dhalo. Nadaafad waa in laga shaqeeyo, ma fahamteen? Caafimaad xumay keenaysaa waxaas, ma fahamteen? Oo maarata dadku waa in la abaaburiyo oo lagu soo jeedo dhulku wuxuu yaa dhulkooga in wanaag maxay jacaylka waddanka lagu beero waa saas kuwada. Waa sidaas iminka xitaa waxaa la sameeyaa oo u sheegnay in ilaa calanka subaxa iskoollada calanka la taago oo ciyaalka im nationalka lagu furo marka ay iskoolka galayaan si ay ugu aqliyeystaan calankooga iyo ciidooda u jeclaadaan. Waxay doonay waxay adigu waxay dadka soo jeedo waddankooga jeclaysiina waa in loo sameeyo marka walaal waddanimada la baro. Horta waa meel fiican bay maraysaa. Wasaqdii haddii la gurayo caskar baare markay maanta saas wada forto shaqaynaysa, shaqada weligaa lagama xishoodaya. Anu Jabuuti dad baa ka xishoonaywax laga xishoomay dadka xishoodaan. Anu wasaqa guriga horta ka qaado kula waa laga qaadi waay anaa ka qaaday ana yurub baan ka yimid berigaas waan yaabay. Waa runtaa oo dadka badankood waxay yidhahdeen maxaa ku daalinayay oo dadkan uu nadiifinaysaa waxaa, laakiinse waxaan ka maqan wadaninimada mid baa igu yihi waad waalantaa lagu leeyay daasad af go-amaan ka qaada meesha dadka goynaysa. Wuxuu igu yihi maryaa maxaad u qaadan saaguri waa inaad waalantaa laygu moodayahay. Waxaan ku yidhi qofka saa yahay haysta iskaga waalan baan ku yidhi macasalaama saaxiib. Waa runtaad wallaahi. Marka waxa weeyaan ciidan in anaga ilaashano marka eeg lagu yidhaahdo Jabuuti marka madaxweynuhu wadda kale tago lama yidhaahdo madaxweynihii hebel hebel lama yidhaahdo Jabuuti baa noo timida la yidhaahdaa. Dong Jabuuti waa inaa hagaajisid waa magacaagii iyo madaxweynuhu sitaa magacaagii weyn waddankaa waa magacaagii waa inaa hagaajisid. Adu meel kale markaa tagtid waa reer Jabuuti baa lagu yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan Jabuuti mar maadaama lagu leeyahay Jabuuti qurux badnaato weeyaan marka wax adiga qurux badnaa hataa waddada adiga qurux badnaysatide haddii Jabuuti fool xun tahay laakiinse aadna waa fool xun tahay ka dhigan tahay taaba ka maqan dadkaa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 
وارتو وارقة توجيه دماء قانمهم كم ياشو فرتهم بالتبسيونة كالصب حبي وان سارك يا بيه مع السلامة انا كاساري وكبح السايمك ارقة ابو احمد هاي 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 وكبح ديمك وكبح دي عمرا سوق بسوق أمرنا حكم بيساندر كان كارسو هالي إن ليبان أيقل ورقل يا وحن كله يا هاي إن بيساندر كان يقبو إن كابان كارسو قبان يا السلام عليكم يا مغلسة
gudidaya xagga ka hadal xagga ma lagaa maqlayaa iminka waad ku jirtaa amraney waa hadli karaysaa amra waa ku jirtaa baa la maqlayaa oo si fiican baa lagu maqlayaa iska hadal hadal hay bilow amraney suujeeg waa la socotaa malaynayaa الو عمران ما مغليسا عمران ما مغليسا واحد اللي كرسا هذا سفي عم بقول مغلي هذا waxaan salaamayaa oo kale dhammaan askarta ciidanka ee meel waliba noo joogta ammaanka noo haysa iyada laantoodan seexan ciidayga calankayga salaamayaa intaa markaan ka yimaado waxaan maanta jeclaystay inaan la wadaago nadaafada dalkeena jibuuti laga ambaqaaday sabtidii ilaa xilligan ilaa ka hor baa hawsheeda la waday aad baan harta ugu faraxsanahay in dalkayga waxaan leeyahay intii hawshaa qabatayna ilaahay gacmahooga u barateeyo madaxweyneena allaha noo daayo ooridisna allaha noo daayo dhammaashkeegana sii aan madaragtay oon wanaaga jecel allah wadankooga wadankooguna oosaan u eegaan markaasaan ayaan leeyahay umada reer jibuuti aad baan u wada salaamayaa dhammaan shicibkao dhan nadaafaduna waa dinku barkeed weyaan in wax la qabsado oo gacmaha laswada saaro oo gacmaha madarkay waxyala inaad lagu digo oo qurux badan tahay sanayaa ilaahay inta yurubta joogta ee wadanka uu ku fugtay allaha usoo dusho oo gacantaa ku dhigaan baa leeyahay wadankooda hoosna u eegaan baa leeyahay intay madaxweynaha ku maqan yihiin aad baan ii wada salaamayaa shicibka guntadan aad baan salaamayaa itino waxaa leeyahay itino iyo waxaa leeyahay bu insha allah wadankeegana insha allah ilaahay ana la qabto dadaalku ilaahayna la qabto digana horumarkaad wadina ibrahimo horumarkaad wadina allah caafimaad kuu siyaadiyo adiga iyo inta kaleba iyo xukuumadda dhammaan maad ka baxday waan ka bixi khadka iga culus maada maqlisin waa ku maqlayna si fiican ha alo si fiican ma ku maqlayaa hay aad baa kuu salaamayaa ado khadka maanta kaa culus yahay askarteedan dib u salaamaya askarteeda ciidankeeda meel waliba joogta iyaga la-aantood la seexan ee aad u salaamaya ciidankeeda aad u salaamaya hayo ku maqlayaan ciidanku ay ku salaamayaan asalaamu calaykum bes doon salaamayaa anaguna aad baan ku salaamaynaa jir oo joog xagga waxay ahayd amran roble
oo kasoo hadlaysay dalka Masar iyadoo jeclaatay inay waddankeyga iyo ciiddeeda dadkay u sheegto inay jeceshahay qarankeyga garab joogsana dadka wanaagga iyo jecel ee dalka jamhuuriyadda Jibuuti. Waxaan ii sheegayaa xagga anigu Ibraahim Caliya hadduu alla yidhahdo inaan dib isku soo geli doono waqtida soo socda, maalimaha soo socda 27 dambe, waxaan leeyahay hadduu alla yidhaahdo dalkeennu waa sida dalkaysiin, waa nabad oo barwaaqo wax laga maqan ma jiro. Madaxweynihiinna waan garab joognaa habeen dharaar, xukuumaddeenna waan garab joognaa, dhulkeenna waa ilaashanaynaa, nabadana ilaahay aan noo ilaaliyaan leenahay. Anaguna intii karaankeyga waan adkaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sarag dambe.